ku dhawaad 300 oo arday oo dhameystay heerka koowaad ee waxbarashada ayaa waxa ay ka qalin jibiyeen jaamacadda Himilo oo ku taala magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe. munaasabadan ay ku qalin jibinayeen ku dhawaad 300 oo arday oo ah dufcadii saddexaad ee dhameysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Himilo ayaa munaasabadooda lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, waalidiin, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda iyo marti sharaf kale. Ardayda ayaa bartay kulliyadaha kala ah maamulka iyo ganacsiga, injineerinka iyo tiknoolajiyadda, culuumta caafimaadka, shareecada iyo qaanuunka, iyo kulliyadda beeraha. Uu horeyn gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Himilo Axmed Cabdi Daawuud ayaa sheegay in ardaydan ay dhammaysteen 11 takhasus, isagoona ka warbixiyey tirada guud ee ardayda ka qalinjibisay sanadkan jaamacadda Himilo. Waxaa maanta qalinjibinaya 281 arday oo isugu jira 183 wiil iyo 98 gabdhood. Xagga takhasusyada ay ka baxeen waa 11 takhasus. Takhasuska ugu horeeya waa kulliyadda nursingka. Takhasuska nursingka maanta waxaa ka qalin jibinaysa 12 wiil iyo 16 gabdhood. Kulliyadda caafimaadka, takhasuska midwifery ayaana waxaa ka qalin jibinaysa 11 umuliso oo gabdha ah. Kulliyadda public health, qaybta public health, takhasuska waxaa ka qalin jibinaayo 17 wiil iyo 30 gabdhood. Takhasuska nutrition waxaa ka qalin jibinaysa 4 wiil iyo 10 gabdhood. Takhasuska shaybaarka waxaa ka qalin jibinaysa 6 wiil iyo 12 gabdhood. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdulqaadir Maxamed Xasan ayaa ardayda ugu baaqay inay sii wadaan waxbarashadooda. Waxaan idin rajaynayaa waxbarashada ma dhamaato, inaad heerka labaad iyo heerka saddexaad aad gudubtaan oo aad noqotaan dadkii mustaqbalka berrito dalkan hogaami lahaa. Waxaan xasuustaa maalintii aan baajka qalin jabinayay, farxaddii aan dareemayay oo kala dareemaysiin maanta ardayga maalinta oo bilaabanaya oo ugu horeyso waxbarashadiisa. Waxyaabaha uu tiriyay waxaa ka mid ah maalmaha iyo sanooyinka, maalin inuu gaaro, maalin uu qalin jabinayo oo maanta oo kale ah. Xildhibaan Yacquub Cali oo waalid u ah mid ka mid ah ardayda jaamacadda ka qalin jabisay ayaa sheegay inuu ku qancay tayada waxbarashada ee jaamacadda. Jaamacado badan ayaa waddanka taala. Jaamacaddan ardaydan waalidku waxaan u doortay runtii tayadeeda iyo waxbarashadeeda. Markaan ku qancay ayaan goostay in kuwa kalena aan ku soo biiri doono kuwa hadda ka qalin jibin oo aan hambalyeynayaa. Senator Cismaan Dufle ayaa hambalyo u diray ardayda maanta ka qalin jibisay jaamacadda Himilo. Dhalinyar ayaad maaragtay maanta aad qalin jibinaysaan, runtiina ku soo aaday waqti fiican oo weliba maamul iyo kala dambeyn iyo maaragtay nidaam xoogaha uu jiro iyo dowlad idina sahlay inaad yacni waxbarashadiina si waafi ah aad ku dhammaysataan. Gudoomiyaha jaamacadda Himilo Cabdikariin Aadan Fagaasi ayaa ardayda ugu hambaliyay dadaalkoodii ay ku gaareen heerkan qalin jibinta. Ardayda juhdiga iyo miisaanka dadaalka leh soo galay una soo galay maantay inay ka dhabeeyaan riyadii shalay ay ku riyoonayeen ay ahayd inay qaataan shahaadada koowaad ee waxbarashada sare ee bachelor degree. Waxaan u mahad celinayaa ardaydaas guud ahaan, waxaan u mahad celinayaa waalidiintii ku garab istaagay, waxaan u mahad celinayaa saasi la mid a macalimiintii iyo maamulkii. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali Qalluucu ayaa sheegay in wax lagu farxa ay tahay ardayda maanta qalin jibisay. Tiradoodu ay dhintaa laygu yiri 280 iyo wax la jira oo hal mar qalin jibinaayo. Runtii waa wax lagu farxo. Ereygaas waxaan u taabanahayaa tirada ah waxay tahay cimri baa soo joogay iyadoo dugsi sare looga baxayo dugsi sare Soomaaliya oo idil 18 arday kaliya.
qaar ka mid ah qalinjibiyaasha oo la hadlay Somali Cable ayaa ka hadlay dareenkooda. Qalinjibi waa health science department public health. Masha Allah aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaado ardayda jaamacadda Himilo University ka qalinjibinayso sanadkan dufcadii 3aad. Qalinjibinay maanta Rabbi idmo waxay ka mid tahay ama waxay tahay IT insha Allah marka maanta lama soo koobi karo farxadeedii. Marka waxaan rajaynayaa in guulaxiga kani waa guusha koowaad guusha labaadna Rabbi waxaan ka rajaynayaa si sahlan sida maanta oo kale u faraxsanahay oo kale yani aan amba qaado Ilaah karaan naqdo iyo ugu dambeyntii waxaa bilad sharafi lagu doonsiiyay ardayda kaalmaha hor ka galay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda ee maanta qalinjibiyay Cabdiraxmaan Cayilawe Somali Cable Muqdisho